السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإذن سلام ولالهي ملك استادون الدافية ذكا جوكتان وولاشين شمس إيا مركلة إيا موقال كلو عصب وحاربين لكم ومهد عليو ولالها عصب ويقو صوبي راي إيا ولالي هور إيلا شوغة إنتبا أذنكو اسكتير آدي آدى ومهد سنتهين جساك الله قير وحاربا ماتنا إذا لقى بصدو قصة عجيبة قصة دانا وحي كل عدي ويل أن أصحابنا هاي sida qaabka u dhaceysana waa ugu dagaalayna insha Allah fadlan comment ya soo qorin adoo video-ga dhameysan oo waxa meesha ka dhacay aadan ogaanin en waxa dhacday wiil aan asxaabnahay iyo wiil kale saaxiibayeen ayagoo meel lagu shaahiyay jooga ama maqaaxi jooga la soo wacay en wiilka asxaabta ahayna la soo wacay waxa soo wacday maamo maamada markay wiilka salaanta waxay ku dhahday waxa ila joogto en gabar magaalada ku cusub een oo Soomaalinimo ah u qabtay marka gabad reerahaada weydiiyana reerihiina sheeganeysa marka ii imaaw gabadha isbarta oo kaala ii imaaw ku sugaayay waayahay dhahayn wiilashii meeshii ka dhaqaajiyeen gurigii maamadii tageen maamadii markay islaameen gabadhii meeshii ku barteen gabadhii haday wareesteen waxay noqdeen dad isku qabiil ah oo waa taqaaniin qurbaha qof walba qabiilkiisa lagu raadiyaa inta badan hadduusan ahayn qofka qof asaga ismaareyn karo een gabadhii wiilashii sidii ay isku barteen maamadii markay waxay dhaadeen haye gabadhii maadaab ah isyeelateen igala wareega wiilashii waxay dhahayn maamo waa mahadsan tahay odayaasheena ku noqonayna gabadha waa kaala wareegina laba maalmoodna si een anaga kugu soo warcelinayno gabadh ka wada doona insha Allah waayahay dhahda maamadii een wiilashii waxay ku noqdeen odayaashoodii qabiil walba markii qurba la joogo odayaalashooda way is abaabulaan qaaraanay samaystaan dhib kastoo dhaco way isgarab taagan yihiin adii odayaasha intay gabadha u maqnaayeen maamadii soo wactantay waxay dhahday aniga safar aan ahay saas ogaada gabadhii iyo maamadii waxay ku dhahday maama maadaab aan safar ahay bil ana kirada ka shubaayo guri kira halgu raadiyo kadibna adiga saas ku maareen lahayd adaa laga rabaa waayahay dhahday wiilashii soo wacday wiilka asxaabta ahayn ee markaas lambarada kala qorteen wiilka asxaabta ahayn lambarkiisa loo qoray ayaa u qoray lambarkiisa gabadha een wiilkii waxay ku dhahday walaalow saa jirtay guri isoo raadi nasiib wanaag wiilashii waxay heleen gabar iskaabula ah oo guri ka guureysa gurigii iyo alaabtina isku gadeyso maamadii waa tay gabadhii kiradii u soo dhiibtay een marka inta kaleetana wiilashii u dhameystireen qof iskaabula gurigiisa waa wax yar in yar iska koobana taalo marka waxaa dhacday gabadhii gurigiisa in loogu kireeyay ee gabadhii guriga ku soo wareegtay maamadin ay sidii waddankan uga anbabaxday een muddo yar kadib een gabadhii wiilashii sidii u caawin jireen een wiilkii asxaabta ahayn iyo gabadhii waa iska heleen xiriir ay sidii ku sameeyeen xiriirkoodii oo cusub gabadhii waxaa soo gashay tacsi waxaa dhimatay hooyadeed marka wiilkii waxay ku dhahday maadaaba hooyada dhimato tacsiidaas soo gashay hooyada shalamka ka imaanay waxa uga soo tagay hal wiil oo aniga aan dhalay iyo laba hooyada dhasho ila dhasho walaalahay ah marka maadaaba ay hooyada dhimatay waa inaan ku noqdaa wadanka marka masaas u sii fogo wadankan u darsilayaa wixii tiraad waa inaan noqdaa oo cunugii aniga aan dhalay iyo labadii hooyada ka dhimatay aan soo wato iyo dhaxal yar oo meesha noo yaalo hanti yar oo hooyada meesha ay ku lahayd waayo hooyada gabadhii way aan babixiyeen sidii ay ku safartay een waxay soo wadatay caruurtii meel dhexe ayadoo marayso ayay soo wacday wiilkii waxay ku dhahday waa la ixiray marka waxaan rabaa lacag isku furdaamiyo wiilkii lacag muusan haynin een magaaladu galgalay lacag deena ayuu soo raadiyay deentii uu soo helay gabadhii waa u diray lacagtii markuu gabadhii lacagtii u diray gabadhii way imaatay gabadhii markay imaatay gurigii shalay ay ka tagtay ay soo degtay een gurigii markii gabadhii maalmo yar joogta waxay tiraahdeen nolosha magaalada way ugu adag tahay min ku noolaan kari een yacni waa qaali nolosha magaalada marka waxaan u guurayaa qaxootiga qaxootiga een inta badan isku mid maaha ee magaalada qaxootiga noloshiisa jaban een markii la dhaho guryaha kirada iyo guri free inaa heshidaaba laga yaabo ayuu inka ku siiyaan ama lacag yar oo adiga asas u badneyn aa guri ku kiraysato $30 iyo wax lamida gabadhii sidii qaxootiga ugu guurtay wiilkii iyo gabadhii sidii ay xiriirkooda u wateen ay iswici jireen isla socon jireen wiilkii iyo gabadhii xiriirkooda suu socday waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan markay ku heshiiyeen inay isguursadaan gabadhii waxay sheegatay lacag een wiilkana markaas lacag muusan haynin laakiin qaraabadiisa oo dibadda jirto lacag yar oo ku shaqaysta ka sugaayo een wuxuu la tashtay wiilkii ay saaxiibad ahaayeen wuxuu dhahay gabadhii waa isfahannay een inaan isguursanaana rabaa inaa isguursanaana rabaa
marka deesay kula tahay in lacagti ay gabadhii ugu xujeesay iyo lacagti isu socotana way isku soo beegmayaan oo ganacsiga inaan ku sameysto awl aan rabay laakiin hadina ayay ku guursadaa rabaa wiilku wuxuu dhahaniyo antaas ma kugu la talinayay ganacsigaaga sameeyso waxaan yarkaa oo ilaahay erriina kaaga soo qaaday een hadartan horaha uga guursanina ganacsi sameey kadib gabadhii guurso wiilkii wiilku wuxuu u arkay inuu yacni guurkiisa ka hor taagan yahay oo soomaalidu waxay ku mahmaadaan in meel u caddahay meel ka madow wiilkii wuxuu bilaabay wiilkii kaleeta inuu iska aruuriyo oo arrimihiisa ka qarsado gabadhii oo wacday wiilkii saaxiibkiisan ogeyn wiilkiina awal uu kala taliyay wuxuu dhaha gabadhan xoogaa oo fudfududahay inuu ma iska dhaaftid adi wiilka warkiisa dhag uma dhigin gabadhii oo wacday wiilkii lacagtii reeriis waa usoo direen gabadhii markuu wacday magaalada imaatay laba shiiq uu soo watay gabadhii way ismeersadeen sababta isku meersadeenna gabadhii marka hore wiilku wuxuu usoo bandhigay inuu reeraheeda la hadlo wixii tiri hooyadeena way dhimatay aabbaheena waa u dhintay walaal ima joogo ani keliya ahay qof garoobaan ahay dee anaa walaayadeeda baxsan karo saasay gabadhii wiilkii isku meersadeen lacagtina wiilka ay uga qaadatay isla habeennimadii wiilka hoteel uu kareeyey gabadhii waxay dhahday ma seexan kari safar yaroo gaabanaan rabaa inaan aado oo waddanka ku dhegnaayo awalii aadaysay inay aado ee sheegtay safarkaasaa aadi rabaa marka waxay tidhaahdeen markaa imaadaan kulmeenaa dee haddana xaaskaagii ahayo saasaa igu aaminaysaaba wiilkii adii arrintaasi ka dhaadhicisay waa baxday gabadhii hal cunug oo yarbisay wadataa saddexdi cunug ee la timid laba waxay uga soo tagtay xerada ay ka imaatay oo wiilay uga soo tagtay oo ay dhahisa waa walaalkay labadii cunug halkaasi uga soo tagtay halkii cunug oo yaraa ee wadatay markaa wiilkii asxaabtiheen ee mihirsatay halkeed cunug ee wadatay waxay aaday waddan nagu dhegan oo aan darisin ahan waddankii gabadhii markay aaday gabadhii markay waddankii tagtay wiil waxaa jiray markii ay caruurta soo kaxaysanaysay oo hooyadeed inay dhimatay ay noo sheegtay wiil ay markaas soo mihirsatay iyo gabadhiiyaa meeshii isku kula kulmeen wiilkii wuxuu dhahay walaalii waana imihirsatay mana dhaqanna kaama haayo inaa ila dhaqanta diyaar uma tihide ama aa wada dhaqanno ama lacagteedii isoo celi gabadhii iyo wiilkii meeshaa buuq ka dhashay waa isfahmi waayeen wiilkii gabadhii waa uu xiray wiilkii gabadhii markuu xiray taleefonay gabadhii waxay usoo dirtay qaxootigii ay ka tagtay dukaan ee wax ka qaadan jirtay wiilal dhallinyaraa ee lacagtana dhigan jirtay ka adeegan jirtay oo ay isfahansanaayeen wiilashii waxay dhahdeen waa la ixirtay oo xabsiga ku jiraa marka lacag aan isku furdaamiyaa rabaa wiilashii yacni inay askar xirata camal ee yacni u fahmeen sheekada wiilashii dhowr boqol oo dollar ay gabadhii u direen waxayna ku aamineen maadaama caruurteedii ay joogto oo walaalkeedkii ay sheegayso oo walaalkii dhahaysa oo ilmaha u haayo saasay ku aamineen waxna ay ka qaadan jirtay oo qof meesha kusoo noqonaysa inay tahay waa fahansan yihiin wiilashii saasay gabadhii ku aamineen lacagtii ay direen lacagtii markay direen gabadhii dhowrkii boqol ay u direen iyo lacag kaleeta isku jaajaafatay ninkii hore ee markay hooyadeed dhimata caruurta kasoo kaxeynaysa ay soo mihirsatay waa iska furdaamisay lacagtiisii u celisay xabsigana sidii ay uga soo baxday gabadhii magaaladii waa kasoo tagtay cunugeedii yaraa ay wadatay soo kaxaysatay magaaladii markay kasoo tagtay magaalo ku dhegan waxaa jira wiil ayadana ay xiriir ka dhexeeyeen oo magaaladaas joogo oo ay ballan lahaayeen magaaladii ku dhegan ay imaatay wiilkii kaleetay soo mihirsatay kii hore waa soo kala baxeen mogta wiilka asxaabta ahayna magaaladana joogay ku mihirsatay marka wiilkii kaleeto ay soo mihirsatay markay wiilkii kale soo mihirsatay lacagtii kasoo qaatay nin kasta markaas ay guursanaysana lacag kun dollar ay sheegataa kii kunkiisii hore waa u celisay mogta waatay kala baxeen oo xiray kii dambe markay soo mihirsatay kunkeedii dollaray kasoo qaadatay waa soo noqotay wiilkii asxaabta ahayn oo magaaladan joogay oo gabadhii mihirsadoo sugaayay wuxuu sugaya inay magaaladan kusoo degato oo isaga kusoo degato magaaladii way imaatay laakiin asiga umaysoo sheegin waxay u gudubtay gobolkii qaxootiga ahaa ee degneedoo labadii caruur iyo wiilkii kale oo caruurta u hayay ee uga soo tagtay meeshii markay tagtay wiilashii dukaankaa lacagtii weydiiyeen lacagtii adi wiilashii way meermeerisay oo maalinba maalinay u qabatay wiilashii iyo gabadhii waa isku dhaceen gabadhii waa ku xiraynaa hidheen wiilkii ilmaha u hayaa wuxuu dhahaa ma la xiraayo haddaan gabadha xabsi la gelinayn adaan ku gelinaynaa hidheen wiilkii gabadhii ilmaha u haayay sidii ku xireen wiilkii markii sidii lagu xiray wax kuu sheega lama waayo wiilkii waa lasoo wacay waxaa lagu yiri gabadhii aa mihirsatay magaaladaana lagu qabaa ee saas ugow wiilkii arrintii uu ka shakiyey gabadhii waa wacay taleefanka kama qabato taleefankii ku dhegaysataa mar waa ku jartaa wiilkii go-aan wuxuu qaatay inuu gabadhii raadiyo
magaaladii uu tagay ee magaaladii markuu tagay wuxuu la kulmay wiilkii gabadhii oo la haysto oo qoladii dukaanka ee wax ka dadeensatay iyo maxaa la dhihi jiray isku dhagan yihiin oo ninkii laga xiray oo wiilkii ilmaha u hayay laga xiray adduunyadii la kulmay gabadhii uu la hadlay inay inkirta isku daysay walaalay wuxuu dhahay aniga markhaatiyaala haystaa dadkii igu kaa mihriyaa joogo ama lacagteydii ama dhaqanaan kaa rabaa marka gabadhii wuxuu u wacday wiilkii odayaal odayaashii wiilka qaraabadiisa ah maadaama gabadhii ay shalay isku reer ahaayeen oo dhahna dhex galaanay gabadhan gabadhii odayaashii way ku gacan seertay odayaashii waxay sameeyeen baaritaanay gabadhii ku sameeyeen waxay waceen gobolkii ay kasoo jeedeen gabadhan aabaheedii abtirsimihiisii la sheegay waxaa lasoo ogaaday gabadha qabiilka inay sheeganaysay gabadha aabaheedna uu gobolkaas ku dhaqmay oo deegaan ahaan ku ahaay moogiye uusan ka mid ahayn qabiilka halkaas degan markaas waxaa kaleeto sheekadii buukiyo socdo wiilkii gabadha ilmaha ka reebaayay awal oo xirnaay aabihiisaa lala xiriiray isagaa lacagtii soo bixiyey wiilka sidiiyaa lagu soo daayay gabadha marka waxaa qabo wiilka ilmaha awal u hayay oo loo mooday inuu walaalkeed yahay wiilkaasaa gabadhii qabay uurna ay u laheyd wiilkii asoo arrintii la yaaban oo wiilka asxaabta ahayn lacagtiisii ku dhagan in lacagtiisii la siiyo ay ka go-an tahay gabadhii wax wararka imaan la ah lacagtina ay keeni la-adahay qabitaanna maba jiro ninkaana uga horreeyay soo maaha baa waxaa laisla tegay booliskii booliskii arrintiia loo bandhigay booliskii arrintii way la yaabeen gabar soomaaliyeed oo islaam ah oo niman isku dul mihirsanayso waxayna arrintan arrin naga waaweyn waay odayaashiina ula taga odayaashii arrinta kusoo noqotay maadaama gabadhan qabiilkeedana markaas uu meeshaas joogin wiilka asxaabta ahayn odayaashii oo reerkiisa ah kasoo jeeday ayaa waxay dhaheen maandhow annaga adaan ku dhalnay adaana kuu duceynaynaay faataxa qaado waan kuu duceynaya inuu ilaahay meel kale kaasoo geliyo ka sabar lacagtan arrinta isqaqabsigii oo socdo ayaa waxaa yimid wiilkii kaleeto ay gobolka dhexe kusoo mihirsanaysay markay bixaysay ayaa yimid oo asna arrintii waa loo sheegay wax gaasiiye ma ogi wiilkii kale markuu imaaday asna lacagteediyaan rabaahu dhahay ilaa naag meeshu uma joogto soo maaha lacagteediyaan rabaahu dhahay wiilkii sheekadii isdabajiijiidkiisa u socday wiilkan kaloo asxaabta ahayn lacagtii uu ka samray maadaama odayaashii ay barbaryeen oo kuu duceynaynaa dhaheen ducadii oo qaatay waa iskaga soo tegay wiilkii dambe oo yimid oo gabadha ay soo mehersatay oo wiilka asxaabta ahayn ka dambeeyana markuu arkay inuu wiilkan quustay oo naagtan naagna haabada ay tahay isna waa quustay waa iskaga soo tegay waxaa isku soo haray wiilkii gabadha qabay oo weliba raalliga uu ahaa inay maalinba nin soo mihirsato shilmaadka yarka ay kasoo heshana ay halkaas ku wada cunaan iyo naagtiisii oo uur u leh saddexda caruura uu haayay labadii uu haayay iyo halkay wadanayso saddexda caruur ee ayada haysatay oo ay dhihi jirtay labana waxaa dhashay hooyaday oo ka dhimata halna anaa dhalo waxaa lasoo ogaaday saddexdaba inay ayada dhashay magaaladii oo dhan isla kacday waxaa lala yaabay naagta nimanka isla isku dul mihirsanayso waxaa ka sii yaab badneed ninka raalliga uga ah inay naagtiisa maalinba nin soo mihirsato ee lacagta kasoo cunto arrintii magaaladii oo dhan isla dhex qaatay dee waa taqaanaa magaalo kacday gabadhii qofkii ay ka hor imaatayba arrintii weydiinaa qofkii weydiiya dagaalay siinay way isla saxan tahay buuq kaleetaa meeshii ka furmay adu sheekadiisa usii socotay labadii wiil go-aanay qaateen waa isaga soo tageen wiilka asxaabta ahayn iyo wiilkii kale weliba wiilka asxaabta ahayn dad fara badan oo asxaabtiisa ah markii saaxiibkiisa laga reebo aa kala teliyey kadib waa soo noqday wuxuu soo noqday wiilkii saaxiibkiisa ahaay uu dhaaniyo arrintaasa igu dhacday waana kaa qariyay igana raalli noqoniyo talo fiicana isiisay anaa qaaday waay haddii kadibna waxaana kaala tashan ma sameyna asxaab fara badanna way igala talisay laakiin waa igu dhacday oo qoraalka ilaaha meesha yaalay arrintaas runtii arrin waxay ahayd fajaceeda wadato oo lala wada yaabay gabar isku mihirsatay afar wiil wiilka marka u haray oo uurka u leedahay waxaa waaye maamadii ay kusoo dega jirtay wiilkeeda waay wiilka asxaabtan ahayna wiilkaas wuu yaqaanay laakiin looma malaynan cid isku ogeedna ma jirto qof walba arrintii kadisay ku noqotay horta arrintaas waa arrin yaabkeeda leh waxaan rabaa inaan marka halkan labada dhinacba aan talo ka siiyo gabdhaha iyo wiilashaba horta gabadhaas arrintii weyba ku dhacdayba waxayna raadinaysay shilimaadkaas yarkaa laakiin shilimaadkaas yarkaa waxaa ka weyn
عرضي إلهي إني كبر دعاء وحاسو كلنا كوانتو إن قبل كلا يطلع جاب إن سمعيان وحن رجينا يعني كوانتو بان استعقد إلهها هاي استعقد واسع إلهي لويتيستو إلهنا كم جنقلنا إن ويلش هذا ويل كسؤال كي يقال ربك كدعي وحلاقي يا ويل كلا إني كدع ربان أما إيه كدع ذي إن ويلش أنا وحن لا يهاي وحتى ويل ولا له هي إن ميلنا نجم جرا مرنا وات دلنا مرنا وانا دلنا مركو ويلش أنا وحن لا يهاي قبل أجرسنيسين إن حالها ترتر oo heer keda hatta hadii magaalada joogin ina taleefan kula xiriirto waxyaabo fara badan ina xeerisiina qurux badan si idinkana aadan dabin ugu dhicinina hadda wiilkan gabadha wiilka asxaabtana gabadha waxay ku dhahday in hooyadeena waa dhimata aabaheena waa dhintay walaalkay ma joogo family ma lihiin hada laakiin cid a family lehen ma jirto hatta hadii in gabadha familykeeda suka la waayay qaraabo lama weynaayo markaas ay dibkaas idin kugu dhicin wiilasha waxaan leeyahay gabadha een raadraac ku sameeyaan een gabdhahan ka waan toobaan waxa soo kaleeto ilaahana ka magan galnay gabdh badan oo wanaagsan iyo wiilal badan oo wanaagsan waa jiraan marka insha Allah een ilaahan ka wada magan galnay de dadkii ku dhacdana de waxaan leeyahay een cashire uu noqotay een dewaaka maanta qisada saarabina ila qaybsado ornaanti aan ahaan aan goobjoog ka ahay een aan ka xumaaday een سيس إذن كوكو دعين وحوال باقو يعني دادك وعي قرين وآهان وا إذن لقيب صدا وان إذن لقيب صدونا هدو إله رالي كان نقضو إن فيديو غان ما انتي انتانا كو إكينا يا فيديو غان فيديو لاميدا انتا كو كل مدونو وحايدين كتاقايا سلامتي سلامك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.